waxay rabaan inay nuwaan iga dhigaan inaan walaalnahay kadibna erbaday u dhuftaan passaportkaygii baan u baahanahay ay jeexjeexeen inaan kanada ku noqdo intaasna waa la ii diiday intaasaan rabaa inaan idiin sheego ogaada waxaan u baahanahay lawyer kanadiyaana passaportkaygii la jeexjeexay iyo inaan meeshaan ka baxo oo kanada iyo waddankaygii tago ma doonaya aniga in layga dhigo qof waalin ma waalini meeshay keenayna waa meel dadka waalwaana la geeyo marka lawyerkaygii hala igu yeero waxaana layga saara meeshan anigu ma waalini walaalkiin baanahay waan nastay oo maar barbar waa ii jeedaan dharkii aan qabay baan ilaa hadda qabaa xataa dharkayga layigama bedelin layima keenin dhar boorsooyinkaygu waxay igu dhan ayaga haysta everything I need my lawyer, Canadian lawyer, and my Canada passport. Way jeexjeexeen passportkaygii. Wax walba oo ay siiyeen drugs bay igu darayaan si aan qof waalan u noqdo. Maahay aan qof waalan. I need a lawyer, please. They cut my passport from the first page. They cut it pieces. So I need my lawyer. Canadian lawyer. Please and please, everyone share this video to my embassy, Canadian embassy. Share to this Canadian embassy. I am here and still my Canadian government didn't come to me. Still. So I need someone to contact my embassy. And my government and tell them where I'm staying right now. They give me food right now. They didn't give me what I want. They don't give me what I want. They give me what they want. So please, I am begging of you, my Somali people, tag this video to my government in Canada. I need help. I am in Norway, Oslo. Nobody can make me crazy, and I'm not crazy, and I'm not gonna accept that I am crazy. They can't make me crazy, and they can't change my face. I need a lawyer, please. They cut my passport from the first page. They cut it pieces. So I need my lawyer, Canadian lawyer. Please and please, everyone share this video to my embassy, Canadian embassy. Share to this Canadian embassy. I am here and still my Canadian government didn't come to me. Still. So I need someone to contact my embassy and my government and tell them where I'm staying right now. They give me food right now. They didn't give me what I want. They don't give me what I want. They give me what they want. So please, I am begging of you, my Somali people, tag this video to my government in Canada. I need help. I am in Norway. Oslo. Nobody can make me crazy, and I'm not crazy, and I'm not gonna accept that I am crazy. They can't make me crazy, and they can't change my face. I am in Norway, Oslo. I'm talking to my government. I born 1987, June 2nd. My name is Omar Said Omar. Please, I need help, my Canadian government. dowladdayda canada way leedahay xarumo caafimaad canadian baanahay they have canada wax walba maxaa la ii geyn waayey meeshay geeyeen xataa maahan meel isbitaal caadi ah waa meel ay ayagu samaysteen oo khaas ah oo ay ugu talagaleen qofka in ma fahanteen boolbool loogu furo meesha dadka lagu khaarijiyo bay geeyeen waxay rabaan inaad kala hadashid maanta oo dhan su-aala lagu weydiinayaa markaa kala hadhadashid
وحول بس اللي قاعد يقرأ كل هذا الشيء كل هذا الشيء باح ليه وولين هذا حق كل لوكسيجي سنة يا وحلو سنة يا طراق هذا نحن اللي طراق بالقاع باريا بركة قف أيق اللي تشوفي طراق مين يستعمل أيق اللي تشوفي أيق اللي هيستي قرقة ولعلك إيجين قالب أيق ولون سلوه ذا أوجاين فلينك وحرن قرقة ولعلك دو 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 وحاسمي ليانو وحن باهناهي كنديان إمباس يقف فهمه حالتي او كدوان دتكن ميس وي دي سين سبب ت كندا لي جين واي او نوروي اسبيتالاده لي غو ريجينيو افر اسبيتال بالي كلا دغوي دغ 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 واي انت صدن حال سوينيا الحمد لله انا وعاف ما طبا مسكحيا وانا عاف ما طبا وانا كبحيا حالتي الارق ان شاء الله maantay waxaan u baahanahay garab iyo hil dawladdeedii Canada inaad igu shaargareysaan marba fiidiyowgan intaad edit gareysaan fiidiyowideeda inaad u shaargareysaan dawladdeedii my name is Omar Said Omar I born 1987 June 2nd I am in Norway Oslo I am a singer I come here to sing for Somali Independence Day So, I'm talking to my Canadian embassy. Please and please, I need help. I need your support today because of I'm Canadian citizen and I have a right to ask emergency for Canada. Somalia video gan ee charchara ina edit gareeyo dawladdeedii Canada la wadaaga. meeshan lagu soo xiray waa meel loogu talagalay aniga in lagu furfurto bolbol ma aha meel caadi ah waxayna rabaan in aniga iwaalaan kadib markay waali iyo waxa dhan ay u sheegaan inay irbad igu dhuftaan irbad markay lagu dhufto ma in la ibadalo wajiga la bedelo anna ma yeelayo taatan layga digo ma yeelayo afar habeen shan habeen halkaan waxa la igu hayna qaabki la iwaal lahaa wey inaan derbiga madaxa la dhacaan la rabaa sababtoo ah hadda ayaga kontrol ma lahayn go'an derbigeena madax la dhacday rabaan traga ayaga isiinaya biyaha ayaga ii keenaya wax dhan ayaga ii keenaya because of it ka waqays haysa malay soomaaliya walaalahay ehelki no one qofka kanadiyanka ee baasaboorka leh halkan marku yimaado hadday wax ku dhacaan soo inay safaaradiisu la wareegto maaha wixii ku dhacay واي أنا سفرت إلى وريج ويدي واي قفنا مدلي قفنا مطابني إلا هذا قفنا دلي ميدان أرك قفنا طابطي ميدان أرك قفنا كعن قاضي مي أرك حكتين أسكول دقي ما أرك ما فهمتي ما شاء الله حلا إيك يعني إلا يجو بدله وش كي يروح يقول إلا بدله قف كله صوقع أنا ما رحين إلا يكلون غيره كلون لا يقربه هل كان لا إيك يعني isbitaalad kan la ikeenay saddex isbitaal oo isku keyd bedelay saddex ay ahaayeen marka wax walba waan ogahay anigu in aad arkayna calimaad xasan bar wax walba oo la socda ekraan walaashay ekraan wuxuu dhawaan fahansanaa kulli filmka aad wadaan waan fahansanaa iyo qaabka waxa way isku shaqaynaysaan anigana qof waan baad rabtaan inaad iga dhigtaan laakiin aniga ima waali kartaan mana baqayo cid aan ka baqayo ma leh ilaahay unbaan ka baqayo dowladdeedii Canada aan u baahanahay in diyaar laga saaro meeshan oo laga kaxay baasaboorkayga la siiyo waa intaas baasaboorkayga alaabtayda waxayga waa ka baxaya waa kaa